ayaa urtii u dambeysay saaka daawanayseen oo la yiri maxkamaddii waxa haysta boqorkii oo la yiri maaliyadii waxa haysta boqorkii oo la yiri militarygii waxa haysta boqorkii oo la yiri golaha guurtida waxa haysta boqorkii oo la yiri golaha baarlamaanka waxa haysta boqorkii magacyada aan sheegayaana inaan waxa ku tilmaamo waa yaan darro hadoo maqlaysa arrimo wacil laga weynaaday waa soo weynaatay ahlan wa sahlan marhaban bikum hadoo maqlaysa dib u noqosho ma jirto soo jeedsasho ma jirto dhowrasho ma jirto cidna uga gorgortami mayn deegaan aynu duulaan ku lay ma jirto ilaahayna ma ogola halkankeennuna ma ogola qabiil iyo reer aynu duulaan ku nahayna halkankeennuna ma ogolayo hayna ma ogola hadaa maqlaysaan laakiin shaqsi baha iyo doora oon cashuur bixinay deegaankeena ma fadhiga amar baa taa lagu qabaa shacbiga meelaha iyo reer miyiga iyo dadka meelaha iska maraya maynaan sheegin saldhiga beeshaale kii saldhig fadhiyo waad imanaysaa kii boliis ku jirowna waad imanaysaa kii socdaal iyo immigration ku jirowna isu socodkii socdaalka beeshaad ka shaqaynaysa iyo deegaamadeed iyo wadooyinkeeda waad imanaysaa kii military ku jirowna ku tilmaami maayo oo nin beeshana looma tilmaamin gunnimo iyo gobonnimo isagoo military oo tuuta xidhan looma tilmaamin dhiiggaagay ku jirtaa dhacankaagay ku jirtaa toddoba guuto oo dhulbahantaaba habeen halkaa ka dareeray tala ayaa dhulbahantay markii la yiri saaka waxaan idin leenahay yaa maali jiray bay taagan tahay ninka gunnimada bahayi dooro isu qayb qaybinaya ama kaahaynaya kaahaynaya saalaybaanaynaya ee musaynaya maxkamadaynaya sacad cali shiraynaya dakadaynaya ee isu dhiidhiibaynaya gunnimada hoos fadhiya ee loogu daraya maxay samayn karaan war waxba samayn mayna deegaanka iyaga nooga baxaanu leenahay ninka wax sameeya ma hadlo war deegaanka nooga baxaanu dileenaa war harti deegaankiisana uga baxaanu dileenaa war qabiil qabiil maamula ma jiro hadaa maqlaysaan laangaab laandheera maamula oo qasab ku maamulo la taariikhda lama arag tab iyo xeelad mooyaane taana gabadh baa laysugu fadhiyaa oo sheekh saxaaq fax lagu ridayaa ma jirto hadaa maqlaysaan calan karkaran oo mexico iyo iran laga keenayna oo laysku beer la xawsanayaana ma jirto waa baxaysaan deegaanada waa ka baxaysaan hadal badanyahaama ma buuxsho qodobada si toosa u qoranaysaan dhammaan ciidamada kala duwan ee asluubta militariga booliiska maariinka ciidanka badda xarunta kuugu dhow ayaad iska dhiibaysaa oo aad qabanaysaa marka ay dhawaaqdo oo aad gelaysaa waxa lala xisaanad watan halkaas aad la tegaysaa dhammaan haweenweynaha beelweynta galxajis oo ay caawa kow ka tahay sabaayadda gobolka maroodi jeex iyo gobolka togdheer baad dubaysaan oo aad bilaabaysaan kuwa kale sanaag iyo sool iyagana way soo socdaan oo waqtigooda ayaa sabaayadda bilaabanaysaan waa dubaysaan haddaa sii dubtaanna laandheer hadaa maqlaysaan timirta waa bacaa ku xidhxidhaysaan waa diyaarinaysaan dhammaan gaas dhagoolka waxaa loo geynayaa taayirka laaxaya masaabiirta wadooyinka iyo isagaa xukumaya gaariga wadada uu ciidda ugu aasayo ku banjarinayo ku fadhiisinayo ku dhaqaajinayo saacadda maqashaan afar ganaash wanaash waqaash bagaash iyo afar reer galbeed ay istaba socdaa oo afar saanada oo inaga dhexaysabaysaa ka soo sidaana waxaa la isugu soo baxayaa oo dhammaan dhallinyaradu ay isugu soo baxaysaa oo laydharka magaalada iyo suuqa ceerigaabo burco siirooga iyo magaalada hargeysa bartankeeda hadoo maqlaysaan ciidan wada xorriyad ku mari karaa ma jirto afar taxaajiyadoodna meel loo qaybin karaa ma jirto waa maqlaysaan laandheere waxay idin dul taagan haddii qori laydinku fiiqo ciyaalka aynu isugu soo saarayno bartanka magaalada hargeysa iyo bartanka ceerigaabo iyo bartanka magaalada gobolka togdheer haddii qori lagu fiiqo oo inan jalbaab xidhan oo ina suldaan diriye iyo ina laandheera hadaa maqlaysaan iyo ina lixlaana waxa soo daadegaya isla sikinka ciidamada qumaatiga u tallaabsada ee libaaxyada iyo laandheerayaasha beeshan ay leedahay waana kuwaan idin leeyahay gobonimada reerkeyda way soo daadegaya waxay isugu imanaysaan bartanka suuqa hargeysa ceerigaaba iyo burco saddexduna waa dul saaran yihiin hadaba way maqlaysaan intaa in leeg oo qorshaa oo idinka xumin ma jirto waana la wada shaqaynaya military shacbi hooyo kayarka weyn qurbajoog intaasaa la wada shaqaynaya guushaa la wada leeyahay afar saqajaan oo meelaha ku dhuumanaya saacadda u dambeeya inoo soo baxayaan laakiin gobonnimo iyo gunnimo isku doorsan mayno waynu diidnay
وأنا أقول لك أنا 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 أقول أنت أنا أقول أنت أنا أقول لك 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 أنا أنت لك أنا أقول لك أنا أقول صدح ذكر الله قرارة دكانك برتا وتجي كوكبنا هي. جالس نقول كنا هل كان صابر تلا مداي دين سيدك هي. أنت صلوا وضع شغينا هي. سداد يا فرت صعدت فرها طوق هذا. وحين لو رجني دمن دكان ديني. ما المها صوص قضاء. تلا بقى قاعد كرامة شرط إنه لا جابي هاي نحن علينا ندين تصي. أنت واحد دين راعى. هول قارا وأنا جاي تيم كله أنا وضمه. إن شاء الله تعالى يدو خصيصة تاليسك أوك. gooch aad dabeel baale iyaga ka saara ku dhibciya qalaasaya walaalihiin harti ismaaciil darad ismaaciil ay hartiyad baahay ama laysa laakiin oog unuga tagen waxaanu leenahay qumac yaala iyo rasaasta taala iyo gaariga yaala iyo dhaawac yaala iyo saanada taala ciidanka iyaga ah ambulance ka yaala ciidanka iyaga ah hadaba laysa kaydka iyo booyada shiidaha leh taalana ciidanka iyaga ah lacagta taala ee la yiri waa cid baa loo qaybinayaa ee report ka igaalo sayladaha igaalo arurtayda ashuurtoodii iyo albaabada islaamaha iyaga laga baxay cidna kaaba waydiinay horow meenaan waydiin tan isidin ka laandheereysan oo idin ka dawladaysan oo idin ka libaaxaysan idin kale idin waydiinay waba qalaysan dhamaan beelweynta sacad yoonis hadaan qalaysan ya maali jiraya hartiya la yiri ya sibid hartiya ayalka garaa jaamac yiri dhamaan islaanta maqaaxida dubaysa iyo ka meedka cali harti uu soo cunay ciidda ku rogaysa cagafta iyo ka dul taagana maqaaxida shaaxa ku karinaya dhammaantii waxa la shaqeynaysaan xoogaga iyo sumcadda iyo karaamada beeshan ay leedahay ee amarku uu yahay nooga baxa deegaanka yaga sharciyada u haysataan ma jirto mulkiyada u haysataan ma jirto boqortooya maaha oo annaga baha ii door boqortooye nooma sheegan kara talisna nooma sheegan karaan baha ii door taalaysan sharciyad marka ay si talmaba jirto xaq iyo bac iyo xaraanti xaji maxamed ibraahin ciqaalla caawa saaka daawaneysa halkay aga dhigatay horana way u soo daawanay riwaayada gambar baa la isku fadhiistay waxa weeye ninka saaka yiraahda Soomaaliland iyo qaran iyo dawlad iyo xeer iyo baarlamaan waxa filin dhamaaday uu tigir u goosto كوديدي من والله عن شلة دنك كلو وشوكو سلام كتم قلبك يا الله عن شلة دي اللي يسود رجلي هدات صادرتو إيه هدات نو صادرتو وعن شلة دي إيه كلو وشوكو أنا كلها مرخي كهذا ما تنا إسكت بختي وقعه هو الله يسلم والله أم بابا حيا قف ولا بتلي إسكت وجود أبوه أم بابا حيا هو الله يسلم عدكم أم بابا حنا يسوي شرط هذا أم بابا حيا شن إيه تمن تري يا جواي سلام توه بيت الله بعدي وأوضة تلاعب يسانا تمن كيلومتر بس أنا يسان يلفق معه قالوا ولبا واحد عاصمة ولبا على طول اللي جاية 10 كيلومتر وساعات يدونا لي صابح كران عشرة قاضي كران ديجان كي قاضي كران سنة ديو بهين يبرت يو بهين ساعات كل ساقع دن كران يبغى عد بكعب عشان هني ساد ندير ما ينكاش ندي بما ين عمر بي كو قبعا هنتدى ضلك تعلي نجعله بقول كي بتطبعت دولا لسان ديجان بيل كلا لا دينا فصحين كل حمر رمو يعني وحران ومقضى dig bel kale leeyo deegan kale in ku soo daadinana waa maqta ilaahayna raali kama aha sharciga laandheeranimada ee belweynta garxajisa GT6 kaasina raali kama aha uma socono dhig umadeed uma socono deegan umadeed uma socono qabiilo iyo reero laakiin waxaanu leenahay laandheeruhu dhulkiisa cidna ka bariyo laga bilaabo caawa waxa la isaa waxa laga bilaabo caawa waxa duubaysan page-ki iyo manhajki iyo kursigi jinka ee aynu daba soconay iyo awrkii cirka aynu lugeynay inaynu gaari weynay ee bulacadda inaga ka dhacay iyo waxa weeye barada baha ii door oo si waxaan ma maqlaysaan qof waliba intii kaga haboon isagaa qoranaya shariyo toban jir iyo wixii ka yariya maatidu suuqiyada ceeri gaabo hargeysa siirooga burco siirooga hargeysa intaasay diyaar u ahaanaya hadaba maqlaysaan intaasaynu diyaar u wadanna saacad saacad baynu wada shaqaynaynaa
غربه جوجته دلك يا دبده جوجته اي ميل كسته ايغا دغيسنaysa idin kala waxaan idin leeyaa koonada waxa u shubaysaan si aan wax weeye sida la idin ku hagarade la idin ku baxayo ee inta soo ciidan ay u baxayso ee inta soo askari uu imanayso ee inta soo military uu imanayso ee inta soo ciidanka immigration uu imanayo oo inta soo ciidanka badii uu imanayo ay dhalinyaradeenu la weydiinayso xagaan u baxna saaka waxaan idin leeyahay mid waliba gobolku joogaa ku baxay baan idin tusayaa halku ku soo noqonayna waa halkii uu seexanayay atabaq laysa marka inuu ka saarno taliska baha ii door ee iskaashiga istaab qaybsiga ee ciyaarta chess ay ku tilmaameen ee marna siiraanyo marna muuse marna kaahin marna somali marna kaah marna xisbi marna heblaayo baha ii door been laysu qaybiyo way soo dhamaatay abeen dhamaatay waxaan naga soo qaybay qaybina waxaan naga tusay riwaayada ku jileena waxba hebel baa jowkare iyo hebel baa bintiya annaga hanagu oranina waxaan idin leenahay maxkamaddu waa idinka sheegaysa militariguna waa idinka dawladduna waa idinka miyaan idinku haysanna may laakiin idin way idin mayno oo wallaahi idin kala gorgortami mayno deegaankayaga waxa ka heshaana waa waajibkiina aad iyo aad baan dhammaantiin baydii wada salaamaya intaasaynu isku wada ognay akoonka halkan kala socda dhaqdhaqaaqa iyo emergency-ga idaacaddu hadday soo gasho isu wada toosiya mar walba waa loo baxayaa burca heegan ha ahaato ergaaba heegan ha ahaato hargeysa heegan ha ahaato waxa weeye laamida haleeya ee berbere ee halbowle ah ilaa waxa weeye gaasdagoolka ilaa madheera dadku heegana ku wada jiraan laga bilaabo maanta waxaynu ku jirnaa xaalad emergency-a oo aynu doonayno inaynu ka sifayno bulaacadda taliska baha ii door innagoo wax weeye la kaashanayna landheeranimadeenna deegaankeenna hantideenna geeleenna xoolaheenna jeebkeenna timirteenna khudradeenna beeraheenna hantideenna iyo dhiigga halgamayaasha beeshu ay leedahay ee saakaba daawanayseen ee aan u dul qaadanaynin ee diidaya damiirkood iyo caqligood iyo quluubkoodiba diidayo hadaa maqlaysaa wixii 20 sano aynu weeriyanaynay awrkii cirka iyo kursigii jinka ahaa haddaba maqlaysa waxa iga daba odhanaysaan acuudu billaahi min ashaydaani rajiim nacuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq min jinni walins kursigaasaa ka kow kursigaasi saasuu ku baxay maqlaysa wixii kale waa deegaankeena kursigii jinka haddaa weydeen laandheeranimadiinna sumcadiinna karaamadiinna iyo deegaankiina miydaan waayen sadabaatan jir darajo xidhan inaan ku tuman mahay taawan mayno walaysa acuud billahi min shaydaani rajiim qofroba shaydaanka naar diyaar garooba deegaanka inagaale baha ii door iyo bulaacadda yaray tal isku sheegeen ee soo uraysa maalinba dhinac ka soo uraysa waynu iska daboolaynaa sidaynu ku daboolaynaana waxa weeye hala kala ammaan helo jufa jufa u dowladay samaynaan arag qabiil qabiil u dowladayana maynaan arag afar jifo isu tagay oo meel kale yiraahda dowlad baan u sheeganaynaana lama arag xaqiiqatila afka kamaydaan hadalay futada ka hadasheene astur cawradiina istijooda guriyihiina fariista intaynu mar labaad isugu iman doono ee arrimahan hadalku badnaan maayo waxa weeye caawa announcement qof walba whatsappyada gruubyada iyo ajendaha qof waliba shaqadii loo diray ayuu qabanayaa hadaba qaysan waxa la wax inaga go'ayaana ma jirto walaalayn arti ismaaciil dariiqa wadada adduunka saanada dhiibka furitaanka geeska afrika oo dhan baa inoo wada fasaxa kitaab baa la ismarsaday waanu saxeexnay wax waliba waa dhan yihiin howlahaas oo dhani waa howla soo dhammaaday wax kala go'lihi ma jiro laandheeran waxba kama kala go'an maqlaysaa haddii ri aad leedahay meel lagu qalo ciidanka halkanka lagu galo awr aad leedahay haddii meel lagu qowro cawranka lagu galo waxa lala waxaynu kala leenay ma jirto amarkuna waa intaa xaalana waa intaynu hayno inta qurba joogtana howlaha fudaydinteeda si degdeg ah la idinka rabaa jeebkaaga markaad gacanta gelinayso waxaad xasuusataa inankii yaraayee gumbuure laga daba tegay la toogtay ee ciyaal daantaasa loo soo diray jeebkaaga gacanta markaad gelinayso waxaad xasuusataa wasiirada kulahaa maxay samayn karaan jeebkaaga gacanta markaad geliso waxaad xasuusataa 20 sano oo duqoniime oo aynu cashuur ku shubaynay bulaacadda baha ii door jeebkaaga gacanta marka aad gelinayso waxaad xasuusataa ninka damiirta leh ee cawda ku seexanaya ee kaynta bannaanka u baxaya ee heeg halganka ku jira ee habeen iyo maalin ay isbedelayaan soo jeed iyo seexasho waxaad xasuusataa inantii jilbaabka xidhnayd ee daanyeer yar oo ciise muusi luqunta qabtay
هذا مقر إنسان تدبا تنجي رأس ما ترى درجة حدا الله وكتم طيب حسوسا واحد لعكت هذا كوبا حيصور حسوسا لعكت هذا وين يقول نما يقبل نما كلا دوري يسوع أرجع يجعل يحوله هنا دعيا الله يا الله إنكم من نستينا حسوسا سبب طاي كوبا حيا إذا كان قال بقى تنجي كجوري كوبا حسنا يا سبب تو بحسنا يا ويدي وأيين أنت جوري كجوبته إدرك ود ما يصير قرعة دم سماينا يسا أيات تدبا تنجي درجة حدا الناس كككتم ريا هذا مغلق إذا ثان علاقة دقي سنة يا مترو كده عيني كيرا هذا كرام هذا غير كأنت أوح كذا بيا أيه عبد الله عدى بهاي دور الله قط دول ميرا يسنا يا ده ترى عروت اللي قص الدين يا ما تدا يد عبد الله عدى رئيسا أو دبل كايكا قادم بهاي دور وين ما هذا هذا مغلق إذا قوادي دي إنه أردن أما تشين تجاك هلا يدير هذا أما قط هلا يدير هذا نين كست قاري دي سكرت على كوجيني وحكي أنت قريمة يسي perso ay lahayd oo dib loo celiyay ilaayna erro gaadigiisa fiidka kurta laga gooyay ma maqalaysan waa sultaan ma galeeso waa madax dhaqameed ma galeeso waa aqil ma galeeso waa ganacsade ma galeeso waa figeeyaysan waa xilxiraysan gaadigana kurta ka gooynaysan wallahi baan idin ku dhaartay billaahan idin ku dhaartay gaadiga fiidka ina erro haduu soo aqmaro ciidamadeena deegaankeena taladeena meel ay arintaas taalo hadaa maqalaysan gaariga safii ay ka waaxid xidaysan cida aan xidhin iyo gobolka ay dhaaftana iyaday meel ugu taalaan iyo ciidanka uu dhaafa gaarigaas soo arintaas kaleer ma arintaas soo kaleer ma sumcadeenno price ma gasho karaamadeenno price ma gasho deegaankeenno gorgortan ma galo sumcadeenna iyo karaamadeenno gorgortan ma gasho assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh